xilibaan Cismaan Faarax Warsame, xilibaan Jiciir oo ka mid ah xilibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoole oo warbaahinta kula hadlay degmada Qorlugud ayaa ka hadlay waxqabadka golaha deegaanka ee degmada Buuhoole. Sidoo kale waxa uu xilibaanku uu soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda howlaha iyo guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo guddoomiyaha gobolka Buuhoole Mustafa Xaaji Cabdimansanur oo uu sheegay in labada mas-uul wax badan ay ka qabteen gobolka Buuhoole tan iyo intii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay. Sidoo kale waxa uu ku baaqay oo farriin u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi inuu soo celiyo wadahadalkii khaatimo iyo Soomaaliland. Isdhexgalkii bulshada nabadgelyadii annagu aan hal gaari lahayn kiilaa waxa ku doonaa gaari kiraa qofka buka waxa ku soo qaadna gaari kiraa dhibaato kasta oo tiraada waxaan u adeegsan lahayn hantida aan leenahay de waxaan mucaashuradoodu mushaar ma saanaga waxaan u shaqeynaa bulshada iyo deegaanka iyo dadkayaga waxa weeye maanta hadii aan halka marano guul bay noo tahay waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye markaan wax yar taabto waxa aad iyo aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa oo waxqabadkaa dee sababteeda Ilaahay shimbir uga soo dhigay wasiirka howlaha guud ee guriyeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo barasaabka cusub ee gobolka oo maanta goobjoog ka ah halkan Mustafa Xaaji Cabdi Musanur. Haddii aan hore u heli lahayn wasiir nala shaqeeya ama bara saab nala shaqeeya xitaa ku dadaalo aan noo imaanay war isu tagana yidhaahda dhiirigelin bay noo noqon lahayd. Annagu lixdaa sannadood ee aan jiray xukuumaddii hore shantaas aan xilka haynay iyo dheeraadka wasiir Buuhoole ka soo jeediyo bara saab Buuhoole ka soo jeeda cod iyo gacanto lagama siin. Laakiin maanta bara saabka iyo wasiirkii nala magacaabay waxay noqdeen kuwo loola saxeega sida xaafadahoodu taleefankayga shirkasta ku jira laga qabanaya aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna. Waxaan u sheeganay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, wasiirkayaga Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo guddoomiyaha gobolka Mustafa Xaaji Cabdi Musanuur in aan lala simin wasiirada gobollada barasaabada gobollada iyo wasiirada dalka waayo siday wax u og yihiin ama wax u haystaan kuwaasi waxaan u moogaa waxna dhib uma haysto. Marka aanu helo wax kasta oo ama cod ha nagu taageero ama qalbiga ha naga taageero annaga waxba noo dhaqaaqaya. Maanta waxaa dhabay boqolkii cashe u horreeyey in wadadii noo furanto Cabdirashiid Ducaale Qambi xariga uu ka jaray wadada nabadda waa wax Ilaahay loogu xamdalqan weeye. Ilaa maanta iyo maalintii la magacaabayna habeen iyo maalin wuxuu ka hawlan yahay si hawl maalmeedkiisu u dheertay haduu wajaale joogay haduu sanaag joogaba in uu ku dadaalo sidii ay nabadgelyada hore u sii socon lahayd. Wuxuu guddoomiyey ku-xigeenka maxamed xirsaal halkan waajiyay dhibaatadii ka dhacday kan shaale shirkii coodan le beelaha nabadda xukuumaddu waxay doorkeedii uu maqan yahay ballan qaaday. Waxa aanu leenahay xukuumaddu doorkeeda ha dhammaystirto. Waxaa kale u sheegaya madaxweynaha qaranka iyo cid kasta ay khusaysaba wada hadalladii khaatimo in la qabiyo tiro. Haddii aan khaatimo la qabiyo tirin oo xukuumaddu waxba ka qaban weydo waxaanu qabanayna waa khasaare Buuhoole waa sii fogaanayaa un rumay laysu sheegaya. Waxaa maanta sahlan halkan soo gaarsiiyey wadahadalkii khaatimo iyo Soomaaliland ay wada galeen ayaa reer miyigii isdhex galay oo geelii la kala qaatay oo magihii la isu celiyay oo kii qori baadi haystay keenay. Haddii la keeb xidho way sii keeb xidhmasa. Waxaan ugu baaqayaa qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu mukow ka yahay madaxweynaha qaranku in la dhammaystiro wadahadalladii khaatimo. Wacali Cismaan Iswacalo Dhajar, wararka telefishka caalamiga ee Somali News, degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoole.